magacaygu waa jawaahir maxamuud jaamac. Dadka inta badan waxay ii yaqaanaan jawaahir baarqab. Waxaan ku dhashay magaalada muqdisho, waxaana ka mid ahaa dadkii nolosha xilligii dowladii dhexe soo qaatay. Dabcan burburkii markuu dhacay, waxaan ka mid ahaa haweenka soomaaliyeed ee qurbaha aaday. Waxaan leeyahay 4 gabdhood ayaan dhalo, caruurteedu waa 4 gabdhood, 6 caruura ayaan waxaan u ahay ayeeyo, 4 gabdhood iyo 2 wiil. Alxamdulillaah, dhammaantoodna waxay dhasheen intii anigu aan hadda halganka aan ku jiray. Anigoo jooga magaalada London ayaa dareenkayga iyo maskaxdayda waxaan ku fikiray inaan dalka aan dib ugu laabto, maadaama waalidka ay ku noolaayeen. Magaalada Muqdishona waxay ahayd meel dadku ay ku tilmaamaan bahalla galeen oo aan nabad ahayn. Magaalo walbana dadkeeda dhista rajada anigu markaas aan qabo waxay ahayd, maadaama ay tahay magaaladii aan ku dhashay, bal dhanka wacyigelinta iyo abaabulka inaan ka qayb qaadan karo. Labadi kun iyo shantii ayaan kusoo laabtay magaalada anigoo danaynaya 10 sanano ka maqan. Intii ka dambeysana nolosheyda waxay ugu badnayd magaaladan. Waxaan ka mid ahaa haweenka Soomaaliyeed oo u arkayay ahmiyadda ciidamada ay leeyihiin. Aadan weli u jeclahay ciidamada qalabka sida. Waxaan bilownay abaabul markii aan imid. Waxay ii muuqanayay ciidamada markay meel qabtaan. Waxaa kasoo baxay geed garoob. Magaaladii waa Mugdi, waa magaaladan ku dhalanay, ku barbaarnay, dadkuna ay geedaha iyo banaanada ay ku maqnaayeen. Markay ciidamadu meel qabtaan, inaan ciidamadii biyihii iyo timirtii aan ka daba qaadno, bulshadii inaan abaabulno, bulshadii inaan kicino, haweenka Soomaaliyeed inay door shariifa ku lahaayeen dib u xoreynta caasimadda. Kadib bilicsoo celintii dhammaadkii 2012 waxaa la ii magacaabay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir inaan noqdo, taas oo runtii ay gudoomiyaasha 17 degmo ay proposal u geeyeen gudoomiye Tarsan. Oo dabcan shaqadii aan qabanayay ayay waxay ahayd, waxay yiraahdeen waa in jawaahir laga dhigo gudoomiye, ururka haweenkana loo dhiibo maadaama ay magaaladan wax badan ka soo qabatay. Waxaan xasuusanayaa markaa berisamaadkii dadka Soomaaliyeed waxay ahayd dad isjecel, daris isjecel, waxna wada wadaaga wax walba oo yimaadana qoyska gurigaaga, iyadoo wax walba ay yaallaan ayaan waxaan ka jeclayn guriga dariskeena inaan ka doorano. Waxaan aaminsanahay markaa haweenka Soomaaliyeed wasaaradda haweenka mar walbaba walow ay iska tabar yaraayeen way soo shaqaynaayeen. Caqabadaha ugu badanna waxay ahayd in haweenka anagu aan dhahaynay waa nala faquuqaayaa, 30% hanala siiyo. Waxaan aaminsanahay markaa aniga layga dhigo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, shaqooyin aad u badan oo adag oo ah maarata degmo ogoleyd ma jirto, wax ogol ma jirto, qof wuxuu ogol ma leh, qof walba qofka kale wuxuu jecel yahay xusulka ku reebo. Waxaa igu adkayd marka inaan dadkii bulshada ahaa ee magaaladan ku noolaa sidii aan maarata aan uga mari dhali lahaa. Waxyaabaha aan u doorta waxay tahay qof wadan walbaba dadkiisa ayaa u sacrifice gareeya wadan aan dad u dhimanin, u soo halgamin, waxba ma samayn karaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqanaya nolosha horan soo maray, nabaddii aan haystay, wadankayga siduu ahaa. Waxa aan raadinayaa marka waxay tahay mustaqbalka ubadkayga oo hooyada Soomaaliyeed waxa ay ka shaqeyn karto inay tahay qof walba oo muwaadina waxa uu karo markuu qabto wadanka inuu helayo. Waxaan aaminsanahay marka aragtida guud ee haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen qaar qurbaha aaday, geedaha hoostooda barakacyaal kuwa jooga, qaab maaragtay nolol kale kuwa isaga nool, qaar argagixisada iyo shabaabka la shaqaynaayo ama cuntada u karinaaya, ilmihii maaragtay tashkiilinaayo, iyo qayb nabad curyaal ah oo nabadda ka shaqaynaayo. Waxaa marka dumarka Soomaaliyeed intooda badan mar walba ay raggu waxay inagu dhaliilaan inaan anagu aan kala qaybsannahay oo kala aragti duwana. Walow raggu ayagu ay yihiin kuwa anagu aanu arkayna kuwa naga hubka badan, naga awoodda badan, naga dhaqaalaha badan, naga galgalka badan, laakiin hooyada Soomaaliyeed waa federaal. Mar walba marka anagu waxaan nahay nabadda iyo horumarka dalkan inta badan ka shaqaynayna.
waxyaabaha aan ku faani karo waxay tahay in hal maalin oo maalmaha ka mid a in soo maray oo quruxda badan shan gabdhood in guddoomiyaal degmo laga dhigo agaasimayaal inaan leenahay hadda gabdho madax qaybeedyaha inaan leenahay gabdho guddoomiye ku xigan arrimo bulsho inaan leenahay gabdho xoghayna inaan leenahay waxaan kaloo aan ku dagaalamayo waxay ahayd marka la fiiriyo gobolka banaadir sida uu dhisan yahay degmada laga bilaabo waaxda wixii ka hooseeya waxaa jooga haween 1,800 haweena ayaan waxba qaadan laakiin nabadda iyo horumarka ka shaqeeya waaxda marka la yimaado ilaa 75 guddoomiye waaxeed ayaan waxaan ku yeelanaynaa ama 10 ama 20 ma dhowaa weli marka waxyaabaha gabdhahaan ku dhiirigelinayna waxay ahayd in ay noqdaan ay gabadhu intay istaagta dhihi karto anigoo hebel hebel ah degan degme hebel waxaan ahay xildhibaanka berita soo socda inay dhihi karto waxaan rabaa inaan u tartamo kursiga prime ministerka inay dhihi karto waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiye hebel ama wasiir hebel taas oo gabdhaha aan wax badan aan maaragtay inaan ku hogaamino oo ay ka qayb qaataan sida ay siyaasadda ugu soo biiri lahaayeen waayo gabdhihii waxbarashadii way dhammeeyeen ma tahriibayaan argagixisada ku biiri maayaan guryahay joogaan way qalbi jaban yihiin gabdhahaas waxay u baahan yihiin fursado shaqo waxay u baahan yihiin tixgelin marka gabdhaha soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa safiir hooyada soomaaliyeed waa qareen hooyada soomaaliyeed waa hantidhowr hooyada soomaaliyeed waa xeer ilaaliye hooyada soomaaliyeed waa sukuuridka amniga laamaha amniga sugaayo hooyada soomaaliyeed hooyada soomaaliyeed waa wasaaradda cadaaladda iyada ah waayo guriga dhexdiisa marka aad timaadid caruurtaada ayaad xeer u samaynaysaa waxaad tahay xeer ilaaliye hanti dhowraad tahay waxaad dhaqaalaynaysaa oo tashkiilinaysaa wixii guriga iyo qoyska soo gelaya hooyada soomaaliyeed waa xisaabiye guud waxay xisaabinaya dakhliga maxaa inoo soo kordhay maxaa naga dhiman hooyada soomaaliyeed waa cadaalad falaysaa ilmaha adigu aa dhashaa cadaalad kaa rabo waxay ila tahay marka hooyadu iyadu 10 gacnooday ku adeegataa nabaddana annagaa u baahan nabad curiyaashuna waa annaga kuwa nabaddarada ka shaqaynaayo waxay nolosha u diidan yihiin waa haweenka soomaaliyeed waxaan u bareernaa khatar mararka qaarkood waxaan la kulmaynaa hanjabaad waxaan la kulmaynaa cadowga inuuna soo waco waxaa la kulmaysaa qof shalay kula jooga inaad weyso oo aad dareemi kartid in guddoomiyaheenna gobolka ilaahay jannada ha u geeyo inuu dhintay cabdiraxmaan cumar yariisow iyo intaasoo agaasimayaal cabdidaahir iyo sabriye iyo xalane iyo shuuriye iyo cabdulaahi iyo gabadhii sabaax ee degmada cabdicasiis guddoomiyaha ka ahayd degmadan hadda aan joognay shangaani zahra gabadhii guddoomiyaha ka ahayd guddoomiyihii degmada waa beri saacada ka hor waan wada joognay waanan isweynin caqabadaha ugu badan waxay tahay tacdiyada gabdhaha loo geysto kufsiga taas oo sababteeda ay tahay marka lasoo qabto oo isla markiiba qabiilkii intay isku yimaadaan ay kuleeyihiin gabar yaroo 4 jir ama 2 jir ama 5 jir la kufsaday ayaad arkaysaa labada qabiil oo kulah ma rabna reer hebel in la ceebeeyo hebelna qabiil hebel uu ka dhashay hala hoosa loo dhameeyo waxaad arkaya marka adigoo qofkii soo qabatay lasoo xiray CID-da la geeyey xeer ilaalinta la geeyey waaba soo heshiiyeenba ama inta saldhigga la joogo aba lagu kala baxayba marka caqabadaha ugu badan oo nahaysta waa middaas midda ugu badan oo nahaysatana waxay ila tahay in sharciga caruurta aanu shaqaynaynin dabcan iyo abiilka baarlamaanka hor yaallo oo weli caqabad ah haddaan la helinna cid difaaci karta aysan jiraynin waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd 70 jir inuu gabar yaroo 20 jir intuu mooto saartay bajaajlihiina u sheegay inuu aabeed yahay adeerkeed yahay marna uu leeyahy anaa aabo ah walaalkaya dhala aabeedii labaadan ahay gabadhii wuu kaxisay wuxuu geysay meel magaalada banaankeeda habeenkii lugtuu ka xirtay gabadhii dusheedu xashiishkeeda iyo jaadkeeda ku cunaayey halkaasuu gabadhii ceego ku dhegay xarigii wuu ku xiray labadiindhood way casaadeen gabadhii godow u qoday wuu duugay marka markuu aasay gabadhii uu isyiri malaha way dhimatay ayuu soo baxay guriga xaafaddu yimid wariyo warama reer hebel gabadhii heblahayda ka maqnayde ma la helay asagayaa dhahaya waa gabadhii 12 dhan oo hadba haashka ku daminaayo dabcan ninkaasaa weli magaalada joogoon cadaalad aan lagu soo qabanin qoyskii labada qoysna ay ka wada heshiiyeen marka arrinta igu xanuunka badan la waxay ahayd gabadhiiyo dad baadiyaha meel magaalada banaankeeda ouseed ku geeyey waxay arkeen qof meeshan qiiqda ku hayo way ku soo laxdeen ciddii laga xoga qabadhii dhiigay hunqacday hooyadeedna waxay joogtay waddanka jarmalka hooyadii aan la hadal siinay gabadhiiaana loo keenay waxaa kaloo aad iyo aad arrimaha kiisaska adag waxay ahaayeen in gabar walaasheed la nooleyd in dumaashigeedu farxumeeyey gabadhii uuruna u yeelay gabadhi walaasheed markay u sheegto u garaacaysay leedana naama ninkayga ceebaysanay lama hadli kartid macnaha dhacdooyinka noocaasoo kale ah
oo ah maartay wax aan markaas aan la qarinaynin oo aabaheed iyo faamilkii oo wado ay xafiiska noogu yimaadeen ninkii waa la xiray haddana waa uu la soo daynayaa waa lala tacaamulayaa kii wax kufsaday ayuu qabiilku difaacayaa kii gabadhiisa la xumeeya oo oynaayo ayuu leeyahy waxba kama jiraan beenuu sheegayaa lacaguu ku raadsanayaa marka magaalada muqdisho caasimadii ah oo dowladdu degan tahay wax lagu kufsado siday ku nooshahay gabadha ariga jirto ama miyiga ama tuulada joogto waxyaabaha na lagu seexiyay waxaa ka mid ahaa gabdhaha soomaaliyeed in la yidhaahdo lixdankii waxaa gadeen dahabkoodii inaanan haynin gabdhihii soomaaliyeed s y l 13 ayaa sawiradooda lasoo dhigaa waa la xusaa xaawtaako mararka qaarkood ubaxa falaawarka la dhigaayo xataa waa la agmariyaa lama dhigo taasoy ku timid habacsanaanta iyo doorka haweenka soomaaliyeed oo aan macno badan dadka ugu fadhinin halgankii gabdhaha xabsiyada ku dhalay gabdhihii dahabkooda gaday gabdhihii maaragta u dhintay leegadii ka mid ahaa ayaa maaragtay waxay nagu dhacay haddii sidan oo kale documentary loo sameeyo lama xaqiri lahayn lagama haynin marka buugna lagama qorin documentary lagama samaynin waxaana laga dhigay oral in afkana laga sheego la yidhaahdo gabdhaha soomaaliyeed ha guulaystaan dahabkooday gadeen halganki way u gadeen raadiyo muqdisho waxba inooguma jiraan wax dhaxala oo aan ahayn dahabkoodna aada gadeen dalka kuma haysano waana midda aan rabno maantay dagaalka aan ugu jirno inaan helno gabdho qoraa ah gabdho saxufiyiina gabdho ciidamo ah gabdho dhaqaatiira gabdho soomaaliyeed oo hal abuur leh oo wax walba maaragta haday noqoto murtida gabdho soomaaliyeed oo aqoonyahana gabdho soomaaliyeed oo siyaasadda noogu biiro gabdho soomaaliyeed oo ganacsato ah gabdho soomaaliyeed oo nabad ilaaliyaal ah intaasaan rajaynayaa haweenka soomaaliyeed horena way u shaqeeyeen haddana waan shaqaynaynaa waxa inoogu weyn oo aan hiigsanayna waxay tahay anigu aan jeclahay ama prime minister aan qaadano ama madaxweyne aan qaadano ama ku-xigeen aan ka noqono dalka taliyaasha ugu sarreeya iyo madaxda ugu sarreysa miiska talada inaan wax ku yeelano waxaa aniga ii muuqanaya mustaqbalka gabdhaha soomaaliyeed marnaba meesha maanta soomaaliya joogta dib ugama noqon doonto waayo haweenka soomaaliyeed waxaa ka go-an hal codaan leenahay oo ah inaan helno nabad waan dhalnay way noo dhexeen way naga dhinteen way isdileen inaan kala ceshano soomaalidu waxay tidhaahdaa hawlka madaalo weli waa hogadii waan wadaynaa intay naftan ugu jirta insha allah